waxaan aad ugu faraxsanahay una hambalyeynaynaa ciidanka nabad sugid iyo sidoolka qaranka oo sidii aan shalayna la wadaagnay wuxuu ahaa hal container ayuu ahaa wixii shalay la qabtay maantana kii labaad oo daba socday ayaa ay u suuragashay inay gacanta ku dhigaan waxay taasi muujinaysaa awoodda ciidankeennu yeeshay iyo sida uu mar walba diyaarka ugu yahay cid kasta oo rabta inay dhagar ka geysato dalkan ay gacan bira ugu qabanayaan waan u hambalyeynaynaa jasaakumullaa khayr baan leenahay haddii aan wax yar ka tilmaamo waxyaabaha ku jira kontainaradan waa wax aada loola yaabo very sophisticatedah waa drones waa night vision oo koofiyadda habeenkii wax lagu arko waa qalab habeenkii baabuurka lagu wadi karo waa tuushas iyaguna ku xidhmo waa sniberiska dadka lagu meel fog wax looga tuugto marka alxamdulilah rabbilcaalamiin maanta waxaasoo dhan waxay ku jiraan gacanta dowladda waxaa kaloo jira iyadana qalab kale oo lagu qabtay airborka muqdisho oo aan iyadana la wadaagi doono shacabka soomaaliyeed oo ay yihiin isgaarsiinta qalabka ay isticmaalaan si ay uga maarmaan markay operation iyo waxyaabaha sameynayaan inay ku tiirsanaadaan isgaarsiinta caadiga ee maxalliga dadkooda isticmaalaan marka waxaan marar badan iyo marka laba hambalyo u direynaa geesiyaasha wiilasheenna hortaaga shacabka soomaaliyeedna waxaan leenahay waxaa lagu helay wax kasta oo la helo waa wadajirkiina iyo la shaqayntiina dowladda sii labanlaaba shabaab waqtigiisi waa dhammaaday waa lagu daba jiraa dabargoyntii baa hadhay keliya laakiin macnawiyan iyo cabsidii laga qabay shacabka qabay uu dhammaaday hadda dowladda soomaaliyeed ina waxay ku dadaalaysaa insha allah in dhowaan wuxuu ahaa gobollada dalkao dhan obereeshanadii loogu talagalay ay ka bilaabmaan caasimadda muqdishona idinkaa markhaati ka ah heerka maanta ay marayso dowladduna waxa ay u tafaxaydatay xooggeeda o dhan isugu geynaysaa siday xamarna nabad u noqon lahayd gobollada dalka oo dhanna looga saari lahaa khawaariis arxalabayaasha ah ee bannaystay caadaysay dhiigga dadka soomaaliyeed sabab ay duulayaan iyadoo aanay aqoon marka aad baan ugu mahad celinaa ciidanka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu halkani waa istaadiyaha luseel ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka haddana goolkulaadka cayaartoyga cabdilhaani baa isu diyaarinaya waa la laagay fursadda ee goolkala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka qatar internetka xawaaraha leh shirkadda somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba somtel caalami